Awdheeg le waxa ay ku jirtaa xaalad soo kabasho ah iyadoo dhawaan laga saaray Maleeshiyada argagixisada Alshabaab. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa u diyaariyay degmada Awdheeg le mashaariic horumarineed si haykalka dowladnimo loogu soo celiyo magaalada Awdheeg le. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas'uuliyiin la socotay ayaa gaaray Awdheeg le si ay ugu kuurgalaan nolosha magaalada iyo caqabadaha ka jira. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Israakiil ciidan oo horay ugu sugnaa magaaladaasi maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo xildhibaan Nuur Siido Baba oo ka tirsan golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa kormeer guud ku sameeyay magaalada iyagoo booqday xaafadaha, suuqyada kala duwan iyo baraha ay kaga sugan yihiin magaalada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Xildhibaan Nuur Siido Baba oo deegaan doorashadiisa ay tahay Awdheeg le ayaa tilmaamay in magaalada ay xasiloon tahay warbixinteedana uu golaha shacabka ka war aqrin doono. Maanta waxaan kormeer ku soo marnay guud ahaan degmada Awdheeg le. Shacabkana waxay noo muujiyeen dhiirigelinta ay ka haystaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay kaloo noo sheegeen sida ay ugu faraxsan yihiin in laga dulqaaday dhibkii ay ku hayeen qolyaha nabadiidka ah. Taas waxaan ugu mahadcelinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo ugu mahadcelinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala degmada Awdheeg le. Runtii ammaantaas maanta iyaga ayay u soo hooyatay, wayna ku mahadsan yihiin. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in mashaariic kala duwan oo muhiim u ah magaalada ay fulin doonaan isagoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku ammaanay sida ay argagixisada uga difaacayaan shacabkooda. Kooxdan qabaariista ee Al-Shabaab ee runtii dhiigga dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed, hantidoodii iyo magaca guud ee Soomaaliyeed ee qarankaba inay baabi'iyaan mooyaane wax kaloo shaqaan halkan ku lahayn. Annaga halkan waxaan u imaanay inaan mashaariic dhowr ah degmadan aan ka fulino, oo ay ugu horeysa inaan dhagax dhigno xaruntii maamulka degmada uu ku shaqeyn lahaa. Sidaas la mid ah dib loo dayactiro iskuulka degmada Awdheeg le, kaasoo ay wax ka baran doonaan kumanaan dhalinyaro ah oo runtii aan waxbarasho ka haysan halkan. Sidaas la mid ahna waxaan rabnaa insha allahu tacaala inaan ka bilowno barnaamijyo shaqo abuur ah, kaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan 100 ilaa 150 qof oo dadka degmadan ka soo jeeda. Taliye, adigii oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan idinkaga mahadcelinayaa dadaalka xoogga leh ee aad ku garab taagantihiin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kan gobolkan Shabeellaha Hoose ee looga xoreynayo runtii kooxahan qawaarista ah hari habeen u ooman dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed General Cabdixamiid Maxamed Dirir waxa uu wacad ku maray in argagixisada laga xureyn doono deegaanada farkutiriska ah ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Marka waxaan leeyahay ciidamadu mar walba waxay u howlan yihiin inay dalka iyo dalka difaacaan, inay shacabkooda dhiigga u huraan, inay meel kasta oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey oo meelaha ku dhuumalaysanaya inay ka saaraan. Meel walba oo ay joogaan ciidamada qalabkiisa waa ugu gelayaan haddii Allah awood leedmo. Waxaan rajaynaynaa dhowaan inay gobolladan Shabeellaha Hoose ay noqon doonto meel ammaan ah oo loo soo dalxiisto haddii Allah awood leedmo. Maxamed Cali Cumar Juba, warbaahinta qaranka, Awdheeg le.